بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا الإمر وين دعلا ذا دون كمال والبو أتكجوكتان كسر دوادة ورباهنتي نيكوبها ودي ساوثن ميديا كوبريشن أو لوسو غابيو SMC أف صوماليغان أي نقون يسو ورباهنتي كوبها ودي كونفورت صوماليا أو سيدا لأوغي هاي نحن حاضني ماذا كشقيسا ورك حقيقة ذا سوق قد بساء إسلامر كانا لنا عان أوتشان شيرين أو قف والبنا سامي جو هلاي أنا كسك ساجن سميني ديري إيو سائد كلا راعة أنا كوش شغلة هين وحنو تاجن هاي قابتي للدقيقة كون سجال بقول كوبي سجاشن كي مجال هذا ديبرونيك حدود البوسنية إيو مونتينيغرو كوت الله تاسو دسمياش هذا إذن موقع أدو جدًا كدوان دسمياش يقدمي جا يس ثانك يو يا دسمياش يقدمي جا كدوان أو قابتي سربيان كي الدقيقة وهذا جريء عصب لقدر سي تاسو لدونا يهدان صومالينا هين انا وحكا برانو هدي ان اسبركعني وان اسغبني حرمي الدولده ان اسكتشبني ان دسميال عصب ان سميسنو دلكنا هورا ان ودقاجينو لكن هدا ما موقت قابك اي وحكو سودان ماركا فيريسيد قف ولب ششاي ودبد لا غلى مغالده براوي سيدان ايدين شيغي حسن شيخ محمود يا تيم كيسي لو يقانو دمو جديد اما سيكل هدان ودغنو هراب اكشن جروب وعن لايف هداي اللي كوكوشاكني إن مجال هذا بيدبو فيدنا وقلين ويني متجي كرنه مجال هذا براو أن حوجين اسمه جينو مال يو وود وحن هينو تمرتنا سيدام براو ولا ورجل هينو سي معمول عبد عزيز كسو هرجدة أن أقدسنو مقرصارة أو أن نجا إنوشقية لولكا ما يلنسي أن أقو قبصنو أي دهيم بان إذين شاكني لكن هذا معنيه نكي سيحلي سيحي سيديبي بودالي سير بان كسينا يا مرح نمان كي ميلان لدهي مغالا ذا بيدابو صلديقو ده هده اوها إياغانا ويسيبا هردگين براو هده دمعين إن قوليان حسن شيخ إي لوريغان أي أضياشي قوله ديغان كأي لحريرين أي ماركي سيك بدوميها دقما ذا براو أي ربان إن أي بدلان mushinay iyo qaraaxyo inay fuliyaan sidii waafow loo dilay iyo wasiirka cadaaladda lugbuur oo kale haday qorsheeyeen hada digli mirifle maylan maylan ka horamaan waa laga hordagay maanta magaalada baydhabo shir baa ka dhacay aan loo kala kicin oo amni oo ay wada galeen saraakiisha dalka Ethiopia iyo saraakiisha dalka maylan oo uu hoggaaminayo Abdi Aziz lafta gareen waxay ka wada hadleen dhamaan قرشياشا اي سو ودان دمو جديد او يكو متحابين ايان جريتانكا اي سيستمكا دولة نمدا قرنكا ميلان وحانا عبد عسيس لفتا قرن سفران او ايري مختار روبو نلو مسو اديك سنكرو مانا اهان نين لغو شقاي سنكرو لكن كو وكالي ميلاها ماركي سي قريا لغو حريستي كو واسي ربان اي كو شقايستان ماشي اي ربان ان لغيو مركا براوي او لا ربا دورشدا ان لوغو قبطو او لا ربا ان ماليشيا لوغو سي ابورو عيدما لو دياري سراكيل با لو دياري او ديغل اي ميرفلا اه عيدمدا او قوميهدا مايلان كسو جيدا مالينتا بري اه هدي الهي نفتا نوغو سيمو سراكيل ايتوبيان اه اي سراكيل ملتريغا مايلان اه اسكو دف اه ايا براوي كدغاي ايغو وتا ciidamo saraakiishaasi magaalada Baraawo ka dagaaya barihii ciidamada xooga badan ee la soo wado laga dajin laha magaalada Baraawo ayay soo qiimeynayaan soona indhaynayaan istaraatiijiyada military aniga aadana waxaan ku sheegi karaa magacyada saraakiisha soo aadaysa Itoobiyaanka iyo kuwa Soomaalidan hadda ku sheegi karaa laakiin inaan sheego macna ma sameeyneysu waa sir military way diyaarsayeen subaxii way soo dhaqaaqayaan hadii Ilaahay maya aan dhihin qorshaha hadaan wax iska bedelin Rabbiga adduunka maamula waxa weeye wixii ay qorsheeyeen Hiraab Action Group oo dhan waxa weeye waxa ku xarxaraya Ethiopian Maxamed Raxweyn iyo Maxamed Raxweyn ilmihiisi oo magaalada Baydhabo isku urursaday marka yaa guuleysanaya Ilaahay baa og guusha la dhiiba nimankan Makri bay dajiyeen Masar ay hub ka soo qaateen
dowladnimadana inay digil iyo mirifla u adeegsadaan ay dhulkooda ku qabsadaan bay doonay ay dooneen Soomaan waafa u dileen oo wasiirka cadaaladda Mailand dalka Mailand ay u dileen Sheekh Xasan Lugbuur kuwa badan oo ay rabaan inay dilaan u qoran Soomaa Muqtar xataa ugu horeeyo waaba laga hordegayba adiga markaad awoodi kartid inaad magaaladaydi timaadid saw xoog baan waxa ku imaanaysid xoog xoogaa lagu xiliyaa xaal xaalaa lagu xiliyaa qalin qalin baa lagu xiliyaa macnihi raxaweyn inay madaxa foorariso way iska dhaaftay laga guur colaadii eebbe nagu gargaariyee dagaalyaan dib loo gelin hadhammaada gulufkuna muddaan ku heesnay markii lixda gobol la dhisay war jooga madaxweyne ku xigeen qaata war heedhe ma arkaysa dhulkan macnihii xataa ka noolaada nag addoommadii Cali Yuusuf daaroodkay u hogteen hadda ma fahmaysaan daaroodkana maantay digli iyo mirifluu hoosta kaga jiraa oo leeyahay ku socda annaga waxay rabaan waan ognahay iyagana laakiin ma arkayse macnihii koonfurta Soomaaliya dadka ugu tirada badan waa digli iyo mirifla Soomaali marka digli iyo miriflana waa loo socda xaqiiqo waay marka waxaan rabaa inaan sheego arrintii Baraawe ay rabeen in ay qabsadaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisi si ay uga dhisaan maamul iyagu ay wataan lafta gareen kan systemka hadda jooga la rabaa in lagu burburiyo si dhulka ay ugu qabsadaan Baraawadii nafsadeeda oo caasimadda dalka Mailand ah saraakiisha iyo ciidamada beri loo soo wadaa beri intaan la gaarin Xasan Sheekh ma ka hortagi kartaa hadda awada ciidamo diyaaradaas inaan soo degin ma ka shaqayn kartaa macnihi waxba qarin mayno this is the reality xaniinya ma leedahay Xasan Sheekh diyaaradaasi beritoole hawiyow ma celin kartaan diyaaradaasi bay dhaba ka soo duushay oo saraakiisha iyo ciidamada soo wada oo magaalada Baraawe saldhigyada si indha indhaynaya oo ciidamada tirada badan gogol xeerka u ah cawada meeqa saacwa hadda saacadda aan fiiriyo aniga warkayga waa isa saar idinkana waan idiin digaa xataa waa idin caawinaa hadda annaga waxay noo tahay lixdii iyo labaatan iyo kow bay ku sii siqaysaa soomaaliyana waxaa weeye cishaha ayaa dhow waxaa weeye waa toddobadii iyo koob iyo labaatan bay ku dhowdahay meeqa saaca u dhaxaysa baritoole 12 saacadood iska dhig 12 saacadood ka hor diyaaradaasi bay dhaba ka soo duushay milatariga iyo saraakiisha digil iyo mirifle iyo itoobiyaanka wada ma ka sii hortegi kartaan Xasan Sheekow haddaydna ka hortegi karin ogaada shirqoollada xamar ah ku dhisaysaan kama fulin kari doontaan Baraawe biidnillaahi ba sida muuqata waa marka yaa qubus iyo waraaja alle indhee yaa adag soomaaliya gudaheeda su-aasha aan qabno waa taas indhee iyo waraaja alle middee adag soomaaliya markay joogto waaya ciidamada maanta tababarka loo soo xiray haddayaan kuu sheegay maalinta beri ah iyagana waa la qaadayaa ciidamadaasi ciidamo itoobiyaan ah oo xuduudda dhooban iyo liu boliis waxay ku sugayaan kuwii eritreya waxaa loo wadaa waajid iyo xudur dhagaa ma furan yihiin Xasan Sheekow berri arka iyagoo la daabulaayo marka la geeyana beriis iska cuni maayaan thank you very much beriis iska cuni maayaan fariisan maayaan seexan maayaan howlgalladay bilaabayaan already waa kuu sheegay masar sugi maynay dhahda Ethiopia si caday u dhahday shaqada haddaan bilaabaynaa dhulka haddaan macnihi meeshay cagta soo dhigi lahayeen haddaan sii qabsanaynaa warkeenu naadamayah siyaasadda meeshaasay maraysaa cidda guulaysan doonta alla og laakiin anigu waxaan ogahay dadkan ka soo jeeda Mailand kolley iyo kolleyba godin laba duulaan kuma ahan dhul aysan lahayn garowa duulaan kuma ahan mareer gurgu duulaan kuma ahan hobiyo duulaan kuma ahan meeshii sarta Cali Yuusuf ay ka dhisnayd ninka ma jeerteen ee baahdi rooble xaradheer duulaan kuma ahan oo duulaan kuma ahan gureceel oo mataban garoore uma socdaan xitaa mataban garoore wixii ka sokeeyo xuduuddooda ahaan jidhay ma rabaan inay wax ku dhacaan wax ku dilaan garoofyada ay duugaan dameere ay ku gooyaan inay wax qufsadaan ma doonayaan dadkan waxa weeye dhulkeenna loogu yimaaday walaalayaalow Soomaaliye in badan baa idin qaadnay
abaartii dabadheer waa idinka saarnay. Lixdameeyadii ka hor ma aydan joogin boqortooyooyin aan kala ahayn. Dowladnimadaana nagu gaadeen annagoo wadaniya taagan walaalayaalow dhulkeenna macni noo ammaansiiya. Haddaad nala noolaanaysaanna cambahan iyo keligeen uu naga badan yahay sharaf iyo edab noola noolaada waxeenna annagoo taagan annagaa leh hana dhihina war digli mirifla meeshaasuu maraaya yaa ilaahay yaqaana war ma suuroobaysaa maantay puntland meeqa milyan oo raxweynaa ku nool raxweyn hadday tiraahdo garaw waan isbaara dhiganaynaa dhac iyo dil iyo kufsi aan ka geysan yaa ka akhrisanaya oo sidaas ay la soo indha adkaato ay ku taagnaato ma xaq baa maya edab darro waay waan u sheegaynaa raxweyne waxaan leenahay waa edab darantii dhuldadu ka soo taga edab ugu noolaada haddii kale dadka iskale ku xishmaday islaamka saasuu na faraaya macnii fiiri raxweyn macnii dhuusamareeb way joogaan guriceel way joogan meel walba way joogan ma dhuldadayda ku haysta nin gurigiisa war heedhe walaalow gurigeyga ma igu timaada haa nimcadaan maa soo raacday haa biyahan maa soo raacday ila noolow laakiin guriga qofka iskale salaadda isagaa bixiya marti haddaad tahay marti edeble waa inaad ahataa salaadda waa in lagu hogaamiyaa not guriga haddaad timaaday anaa qabac aabbiyoo jooga anaa salaadda tujinaya ilmaha macquul maahan waxa la isku hayana waa intaas soomaalidana intaas hadday ka korto waxaan rajaynayaa dowladnimay u soo noqon sid bursiimada la isku diidanyana waa intaas haddii intaasi laga haro qaxootiga waan ka baxaynaa buyuqbaayiqa waan ka baxaynaa agoonta dabamadow macnii waa la daryeeli yatiinta waa la daryeeli dalkana wuu hagaagayaa soomaaliyana waxay noqonaysaa mid quwad leh marka walaalayaal baraawana saas weeye howlgallada bakoolna ciidamada britola marka la qaado horay ka howlgalayaan shabeellada hoosena middii welwelka badnayd iyadana looma welwelo baraawada nafsadeedaaba ciidamada ugu xooggana lasoo dhigayaa afgooyana saldhigga ugu weyna laga furayaa qorshaha allah wata laakiin annaga sir jirtaan idiin sheegaynay intaasi idinma dhaafo waa lifeko idinkaga imaanaya magaaladii 1991-dii dagaaladu ay ka dhaceen serbiyaanka uu soo duqeeyey daarahaasi hadda aad u jeedaan duqayntii ka dibdib loo dhisay aad aragtaan war adduunku waa la isdagaalaa waana la heshiiyaa soomaalidu wax ku waana qaadato meelaha annaga aan marayno iyo waddamada ay yimaadeen qof baa waxaa arkaysaa waddan horumarayuu joogaa sharcii macan ka jira haddana saasay tahay sharcigii dalka uu martida ku yahay uu ku dhaqmaayey soomaaliya in lagu fuliyo ma ogola booliiska maa u dacwoona animaa reer hebel intana markuu joogo booliisu u dacwoodaa marka macnihi waxaan rabnaa meelaha aan imaanay xataa inaan wax ka qaadano wax ka barano dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartii u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebba wuu arkayaa sahaydana batso safarku waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan waa dibronic bosnia buurtaan ay ka dambaysaa montenegro waxay macnihii dhabar ku haysaa buurtaan meeshaan aan joogna waa dhul xuduudeed waana dhul dagaalladii kadib maantay malaayiin ay usoo dalxiis tagto annagaasi hadda mugdiga marka la gaaro xoogaho meelaha haddaan tagno waa laga yaabaa cabsi cabsi laakiin meeshaan hadda cabsi kuma joogno ilaahay baa mahadle muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii nebi maxamed waxaan idin leenahay firdowsa